inkastoo wali lagu gudo jiro kala saarista iyo ansixinta ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa taageerayaashiisa ku soo bandhigay urur siyaasadeedka talawadaaga kaas oo ka kala yimaadeen xafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Burco kumanaanka kunaydin muqdaay wa taageerayaasha urur siyaasadeedka talawadaaga kuwaas oo diyaar u ah sidii ay u tirin lahaayeen gudida diiwaangelinta ansixinta ururada siyaasadda Soomaaliland oo iyagu ka raba kun qof oo kaliya dib markii ay tirintu dhamaatay waxa halkan oo ah hoteelka Cigaal balse u diray taageerayaasha urur siyaasadeedka talawadaaga gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee ururkaasi professor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gudiga fulinta urur siyaasadeedka talawadaaga Nasir Cabdo waxayna tilmaameen waxaan mar labaad uma hadnaqayaa taageerayaasha ururka talawadaag ee scriptaga iyo cududda ay noo muujiyeen waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantiin farxad bayna noo tahay waxaan hadda u sii gudbanaa gobolka Ceeri Gaabo waxaan rajaynaynaa inay sida ay goboladii kale afarta gobol ee kale ay talawadaag u taageereen inay u taageeraan isu garab taagaan cududdoodana u muujiyaan waxaan si gaar ah ula hadlayaa dhalinyarada labada gobol ee noo haray Sool iyo Sanaag gaar ahaan Ceeri Gaabo iyo Laascaanood ururkan waa urur dhalinyaro dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waafaya wax rajaynaya in dhalinyaradu garab istaagaan ururka talawadaag iyo guul oo kunkii qof ee looga baahnaa in ka badan ba ay gaari urur siyaasadeedka talawadaag shacabiga Togdheer waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin gobolada kale noo hadhayna sida iyo si ka wanaagsan baan filayaa dhammaan guddida diiwaangelinta iyo nidaamka ay wax u wadaan aad iyo aad baan u taageerayna oo si wanaagsan oo shaqo wanaagsan ka muuqato ayay howlaha wadaan dhammaan shacabka talwadaag gobol kasta ay joogaan waan u mahadcelinaynaa kuwaan ku soconana waxaan leeyahay idinkana sidaa iyo si wanaagsan ayaan niga filaynaa aad iyo aad baad mahadsantiin si kastaba ahaatee urur siyaasadeedka talawadaaga ayaa gobolkiisii afraad wuxuu ku soo bandhigay cududdiisa taageero Jaamac Xuseen Jaamac Dudde Somali Cable TV Togdheer